maanta waxa weeye ciidamada Puntland waa la diyaariyey, wixii loo diyaariyey baana rabaa waajibaadkooda inay qabtaan. Muxuu yahay suuragal noqon mayso awoodda intaa leeg oo ciidamada Puntland inagoo haysana in waddankeenna argagixiso ay waxay doonto ka samayso, in 300-200 wiilal aan ka badnayn ay buuraha u jira magaalada tan 20-ka kiilomitir la yidhaahdo waa joogaan, suuragal noqon mayso. ciidankan waxaa rabaa inuu diyaar garoobo waajibaadkii ugu horreeyey isaga iyo ciidamada kale oo ah inay waddanka difaacaan. waxyaabaha ugu muhiimsan oo ciidamada loogu talagalay waxa weeye xuquuqahooda in la ilaaliyo. mushaharkii markii hore ciidamadu qaadan jireen maanta laga bilaabo mushaharka qaadanaysa waa 3 jibaar. macnaheedu waxa weeye in mushaharka ciidamada la kordhiyey 300% la kordhiyey. raashinka ay qaadan jireen in 100% la kordhiyey. agabkooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin oo dhammaan ciidamadu u baahan yihiin la diyaariyey. taasi waxay samaynaysaa oo caddaynaysaa in dowladdu ay u hagarbaxday ciidamada. ciidamadana laga rabo inay dalkooda u hagarbaxaan. waxay u turayaan dadka reer Puntland bay u turayaan, dadka Soomaaliyeed waa u turayaan. waxaysan naxariis u gelayn oo wax naxariis aysan u gelayn cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga Puntland. waxaa laydinka rabaa inaad ilaalisaan ummadda reer Puntland. waa ummadda aynu canshuurta ka qaadno. canshuurtaas oo ah la'aanteed aysan shaqada hadda maanta aynu ku jirnaa aysan socoteen. dowladdu waxay ballan qaadaysaa wax kasta oo ciidanka uu u baahan yahay waa ballan qaadaysaa. dhinac ay doonto ahaato, xuquuqiisa ahaato, agabka ciidanka ahaato, wax walba way ballan qaadaysaa. waxay kaloo ballan qaadaysaa meeshaa joogtaan oo xabadda kaga jirtaa inaad idinla joogno. waa maqlaysan soo maaha, meesha xabadda kaga jidhaan inaan kaga jirno. waxaan ballan qaadaynaa kan dhaawacma inaan la taagannahay oo dawadiisii iyo caafimaadkiisii iyo magaciisii ka shaqaynayno. hadday kaliftana aan diyaarada u qabanayno oo dhakhtar meeshaan doonno ugu geynayno. waxa weeye waa waajib inaan wada saaran, keligaa ma saarna inaan xabadda gashin. waa lagula gelayaa madaxweynaha gelaya, taliyaha gelaya, wasiirada gelaya, shacabkaa gelaya, dhammaanteen baa gelaynaa. Puntland Post. warar sugan iyo warbixino dheelitiran.